maanta waad aragtaa meel kasta la isaga yimid magaalada qarda waxay gaartay in la yidhaahdo weyaan ninaan muddo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo ciidan u hoogan inay sugaan ammaankiinna horumarkaas wuxuu ku jiraa waa ka aragtidaas cid leh oo kale ma jirto ururada kaleeto dadkay caayaan been bay sheegaan waxay qaban karin bay dadka u sheegaan waxaas wax shaqaynaya maaha annaga waxaa nagu waanaysaa amni iyo ammaano iyo horumar dad aflagaadayn mayno hantida dadka dadka u dhici mayno cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno xaq qof uu leeyahayna ma waayi doona haddii ilaahay idan kaliyo waxaan rajaynayaa dadka maanta nasiibka u helay ee degaanada ka yimid ee dalkan u soo hujro soo aaday ee ammaanka iyo nabadda buday ee maanta ka qayb qaatay horumarka qarda ka socda oo horumarkii ugu dambeeyey ee siyaasaddana ka qayb qaadanaya sharaftaas iyo karaamadaas iyo xaqaas aan lahaydana dastuuriga cidda inay xaqiijiso waa ka ah horta ogaada xaafadaha shabeelle iyo meel walba waa inay ogaadaan ninkii shalay la ciiri jiray maanta adiga is ciirin ninkii shalay la ciiri jiray maanta is ciirin codkaaga isku ciirin waxaan rajaynayaa inay gaarsiin mudaysan iyada wadajir ah ay ugu codayso golaha deegaanka ee sida dheelitiro loo soo xulay oo aan ka rajaynayno inuu horumarka magaaladan uu si xawliga u qabto ma ahaan doonaan keligood aniga iyo dowladooda waa garab taagnaan doonaa ururka ka haddii ilaahay idan ka dhigo naf iyo maalba waa la horjoogi doonaa waxaan rajaynaynaa inaan muujinno si dimuqraadiyadda u hirgasho inay saddexdaa degmo ay helaan horumar ka duwan degmooyinka kaleeto si kuwa kaleetana ay ugu sii noqoto dhiirigelin iyagana ay u galaan waxaad ogtihiin GLBG-ga waxaa loo samayn jiray markuu degmada kosol samaysato ayaa lagu abaalmarin jiray sida kula kuwa kaleeto beredda baa u samaystaa saddexdan degmo waxay nasiib u heleen hadday helaan konsol dadku soo doortay kuwa kale way ka fiicnaanayaan intay ka soo gaarayaan maanta nasiib baad haysataan waxaa la rabaa codkiinna inaad muujisaan qoraxdu waa kulushahay khudbaduhu caawi noo dambeeyaan waxaan inii sheegaynaa waxa aan ku faanayno ama aan dadka u horimaanayno waa amni iyo ammaano iyo horumar iyo kulmin dadka ma kala soocayno ma kala qaybinayno ma noo kala duwanaa mid jeeday iyo mid yimid mid deganaa iyo mid soo degay dadkeenna soomaaliyeed waa noo wada mid dalka iyo dadkaa naga wada dhexeeya xuquuq dastuuriga nagada siisay inaan mid ahaano waxaan rabnaa waxaan ka shaqaynayna waa danteenna iyo horumarkeenna waxa dowladnimadu dhisto cid lagama xigo laamiga dadka lagama xigo iskuulka dadka lagama xigo caafimaadka dadka lagama xigo amnigu reereeroo gaara ma leh dadkao dhan baa wada leh waxaan rabaa degihiinna waxaa lagu shubay wax xun oo khalriban iska saara been baa laga buuxshay beenta iska saara reereeber iyo kale qodob baa lagu saaray iska saara dan inay ma aha kuwa waxaas ka shaqaynaya dalkan waa la yaqaanaa taariikhduna waa isqoraysaa dadkuna waa is yaqaanaa dadka wax qaban jira dadkan waa yaqaanaan dadka wax qaban jira dadkan waa yaqaanaa dadka kaah soo galay waa dadkii ummaddan wax u qaban jiray waa dadkii maskiinka u quudin jiray waa dadkii tacliinta ka shaqayn jiray waa dadkii horumar ka shaqayn jiray waxaan laga rabaa codkiinna inaa muujisaan waan ku kalsoonahay inaan guulaysanayno idinkana guulaysta soomaaliya ha guulaysato puntland ha guulaysato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh